doonyaha badda ku jira ee iraaniyiinta u badan ee biyaha Puntland ku jira, waxaan siinaynaa digniintii u dambeysay. Wakiiladoodana waan haynaa, nambarradooda waynana maqlayaan, meelahay ku kala sugan yihiinna waa naqaan. 24 saac gudahood inay dhammaan biyaha Puntland uga baxaan, shati kastoo ay haystaanna waa dhaqanka bax, waa la kansalay, go-aankaasaa buriyey. Waa inay si degdeg ah uga baxaan biyaha Puntland. Maayarada, gudoomiyaasha degmooyinka, degmooyinka xeebaha ku yaala, taliyaasha saldhigyada degmooyinka xeebaha ku yaala, iyagana waxaa la farayaa ma jirto qof ka soo degi kara doonyahaas oo marsa Puntland iyo xeebteeda cag soo dhigi kara. Rajadeenna ugu wanaagsan maanta waa ka hortag. Quwadihii waaweynaa, dowladihii waaweynaa caalamka cudurkan xakameyn la. Ilaahay ha naga hayo. Dadka deegaanada xeebaha degan ee dareenkooda muujiyey ee nala soo xiriiray aad bay u mahadsan yihiin. Ilaa xalay saakay maalmahan dhanna soo wacayay, xogtana soo siinayay. Dowladdan waa dowladdiinni, badqabka iyo caafimaadka bulshadeennaba wax kastana ka muhiimsan, daqli kasta iyo wax kasta ka muhiimsan badbaadadiisa. Waan ugu celinaynaa mar kale, go-aanka 8 bishuu dhaqan galay, doon ma jirto shati la siin karo, ma jirto doon kusoo xad gudbi karta biyaha Puntland. Waa dembi caalamiya. Wakiiladooda waa ugu celinaynaa, meel ay ku baxsan karaan ma jirto. 24 saac gudahood waa inay si degdega biyaha Puntland uga baxaan. Maayarada iyo taliyaasha saldhigyada degmooyinkana waa ugu celinaynaa, horeyna qoraalna waa ugu qornay, mar kalena waa ugu celin doonaa. Waan sii wadi doonaa muddada bisha ah oo weliba la qiimeyn doono xaaladda cudurka iyo adduunka ah. Ma jiro qof cag soo dhigi kara, ama ha ahaado ajnabi baxri, ha ahaado ama askari Soomaaliyo xeebaha ka raacay, ha ahaado oo marso ama xeeb kusoo noqon kara, ma jiro. Iyagaana mas-uuliyadooda qaadaya, go-aankaas sidiisu dhaqangal u yahay, sidiisayna dowladdu u fulinaysaa. Puntland 1600 kilomitir oo xeebay leedahay, waxay ka dhigan tahay xuduud 1600 kilomitir oo dheer oo caalamka u furan oo laga soo degi karo. Ilaa 70 marso bayna doonyuhu yimaadaan. 70-kaa ishaan ku haynaa, waana la soconnaa insha Allah. Fulintiina xukuumaddu waa u diyaar garowday amarka iyo fulintiisa, wayna arki doonaan bulshada reer Puntland insha Allah dhowaan. Waa mahadsantiin.